dawladda ha la taagyeero iyo sidanaan rabnaa iyo ha la wadatashado iyo ha la wada tashado ha la wada tashado ma xumo laakiin dal inuu hor u socdo la rabo wada tashi ma taagnaan karo wadatashi dad aan rabin inuu hor u socdo oo wadatashi keli ku gabanayo dawladnimo laguma gaarayo waxaa dawladnimo la yidhaahdana maalintii maamulkii la waayay maxamed siyaad barre ilaa maanta dalka soomaaliya dawladla'aan uu noqday ilaa intii laga soo yabyabay dawladdii cabdiqaasim iyo hadda mar dhoweed dadka dalka wax ku noqday ee daaraha dhistay ee taajiray ee isku joogyada xirhtay ee gabarida nxabadda kariin gatay ee magaca qabiil ku macaashay dad yar uu ay dadkii dhammaantii dawladla'aan bay u dhumayaan daadka waa qadar ilaahay dawlad haddii la haysto waxbay ka qaban laheyd abaaraha waa qadar ilaahay dawlad hadi lahaysaxbay ka qaban laheyd colaadaha reereed dawlad hadii lahaysaxbay ka qaban laheyd wixii afartan sano loo bartay haddii la rabo in weli lagu socdo oo dawladnimo loo arka inay taa dhaanto waxaan idan leeyahay soomaaiya tala ma aha shacabkow dadka idan hor taagan ee sidan dadka dal uma aha leh waxay hor taagan yihiin dawladnimadii inay daaddegto oo shacabkai hoose gaarto oo caafimaad hesho oo tacliin hesho oo dwladnimo iyo amni hesho waxaan maqlay nin geel jira ahaa oo aad u xoolo jeclaa baa gabadh guursaday gabadhaasoo geela aad u jeclayd wiil bay dhashay way dhimatay markay laba keli yihiin saddex yihiin bay gabadhi dhimatay odaga geeli baa u batay geel qoor badan buu noday wuxuu noqday inuu geeljiri kaloka cararo oo hawd galo wxuula cararayaa geelaa qoodhale ishana wuu kala cararayaa qoordha in laga xadana wuu ka cararaya zake iyo waxaa iyo salaad iyo ma jiraan man mara niman rage oo nimaii wa iyaarada lagu eeggudana yaauageen albay isu dubarieen aalyiaadiriy midheed ma garnaanige aad u qurux badan bay isu dubarideen wuu la yaabay uu ku yiri maxaad rabtaan aalin geelankaa rabnaaba wiilkiibuu diray qaalineen buu yidhi aad bay u farxeen markuu keenay bay duca isku dareenoo yiheen waa wuu duqoaye naarta alle kaa badbaadiyo kuleelka jixiimad allah ka badbaadiyo qabowgii fardowse alle ha geeyo ilaahay fardowse nimcadeedii ha geeyo qabowgeed wxuu idhi abow jooga hasha waabaan idan siiniye ani xanuunlow baanahay qandhoolow baanah feer xanuunna waan qabaa madax wareerna waan qabaa jilba xanuunna waan qabaa orentaalowna waan ahay jannadan abow badan ba lagu sheega iskama xajinkaiye meel dhaanta faataxada iigu mar as waa idan siinia soo uma eko dadka dawladnimada hor taagan dawladnimo waxaa noo dhaantaa inaan annaga isku joogyo qabno dadkana uu dulaysnaado dalkana uu sidaa ahaado hadday badda kuu ijaarneed oo qashinka lagu gubayo oad lacag ku qaadanayso nicole ribokska lagu ridaayay hadday sbaaro kuu dhex yaallay haddaad garoon macmila lahayd oo diyaaradaha ka duulayaan haddaad dekad macmila lahayd haddaad duulimaadyada waddanka adi haysatay haddaad qabiilnimad wax ku dhacaysay haddaad hub soo gadanaysod dadka ka sii gadaysay haddaad qabiil wax ku qaadanaysay haddaad jaasuus ahayd ood maraykan iyo inta militari qabto ee soomaaliya dan kale ay ku isticmaalayeen kullii w dladnima ha badshaywrdladda ha la taagyeeo dib looma noqon karo wax aad doonaysaanna ma suurogeli karo dowladnimada ha la taag yeedro dalkana hor ha u dhaqaaqo shacabka soomaaliyy dowladnimadii idinkaa laydanka hortaagan yahay haddaad degto hoos ha gaarto intii xataa wax kale hadduu imaan waayo lacagtii lixdan iyo shanta kun ee doollar ahayd toddobaatanka kun ee doolar ahayd ee saddex boqolo kun ay qaadanayeen deegaanka idinku imaan gabdhaha iyo wiilasha iyo maamooyinka iyo duqayda yaa boqol boqol doollar u qaadan taasaa idiin imaan war dawladnimaana anfacdaa qabiilna ma anfaco tubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiyo tacliintana asaaggood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar meta tucarin macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli meta halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab ololayn ah wax uga baro meta tucarin meta tutarin waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn hobaal weeye warkaygu ee halkaas wa ha moogaan meta tutorin waa iskuul onlin aha oo casri aha wuxuuna caruurta ka caawinayaa casharada guriga ama hom waga hadduu yahay kenya system british system ama american system wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu baray loona fahansiin gared ilaa fon fo waxaa sidoo kale -la carruurta laga dhisayaa qur-aanka kariimkaha iyo culumta islaamiga عشي عبدو على على كده يا عروتينا الجارها إنك عجبية وهذا فاين أنت كالحرير كلا حرير نمبر كاشاشة عشان شعب يهو بقرني وبشارة مانتي أنت قريه بتاع مركا إبرة تمان وحبوا ججري هري قريه هاي دي شركة دا فرجانو أبارتمنت ليميتد haddaba baleeg dhismaha ugu <laughs> bilicda ron haddii ba adigoob guri aad ku jirta mabaahi weyn aad u qabto waxay noo balana dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda far jana apartment limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qarxoon oo dhismahoodu weyihiin dhismihii ugu dambeeya dunida shirkadda waxa ay ka dhisaysa guryo kala duwan xaafadaha kale ah islii juja'e bangani californiya iyo baklans waxayna mashruucan ka hirgelinaysa caasimadda dalka kenya ee nairobi guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi guri walba waxaa u diyaarsan baakinkii gawaarida waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha ha ka reebin kamerada c c tvda taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo o afar iyolabaatan saaca sidoo kale waxaa intaasi u sii dheer motoorka korontada nadaafaddii goobihii jiradhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd ukaama iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mid a guryaha ay shirkaddu dhisayso wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo